أنا مركب فيري جعلها قوة زيادة أنا أركين جعلك كذا قالوا حكا شو معاني تاح I love you babe dadku waxa waaye fiiri xirno dulqaadka xafsa kasta caloosha buuxinayay lamaanayaasha jaceylkooda ku soo bandhiga baraha bulshada si gaar ah YouTube-ka ayaa kordhayay bilooyinkii ugu dambeeyay haba kordhaane waxa gunta hoostooda aan la gelin karin ayaa ah sax ahaanta jaceylkaasi inuu dhaafsiisan yahay muuqaalka 10 daqiiqo ah ee la doonayo in lagu bartilmaameedsado daawadayaal bal marka hore wax yar aan eegno jaceylkii hore jaceylkii hore kaliya waxaa lagu ogaan jiray iyada oo dadka isqabaa guryahooda loo martay markaas oo la fahmi karay raxmadda farxadda naxariista iyo guud ahaan nolosha meesha ka jirta inay ka turjumayeen dhammaantood jacayl laakiin maanta waxaan aragnay jacayl ku eg keliya 10 daqiiqo oo sida hadda aan idinla hadlayo oo kale ah oo kaamirada iyo dadka daawadayaasha loogu talagalay aynu soo qaadano laba lamaane oo aad u taqaantaan وحفصو iyo rashka waxay isbarteen sanadii 2019 bishii Abriil gurkooduna wuxuu dhacay dhowr bilood kadib waxay ahaayeen lamaane aad iyo aad u da'yar rashka boy dad badani ma yaqaanaan oo wuxuu yahaa nin magac ku leh magaalada Nairobi wuxuuna ka mid ahaa qaarkiina waa ogtiina ayaa laga yaabay ardayda wadaadka lagu magacaabo Sheekh Maxamuud Shibli walow markii dambe uu ku biiray xidigaha fanaaniinta ee Islii ee loo yaqaano xidigaha Islii ee dhalinyarada kadibna iskaga baxay waxa laga yaabaa taariikhdaas inay ugu cusub tahay laakiin waa soo baari kartaa rashka waxa uu guursaday xafso oo isku barteen markii hore riwaayado ay isla jilaayeen maalmihii hore oo ku soo biirayay YouTube-ka laakiin nimco walba waxay leedahay xasad ayaa soo kala dhaxgalay qoyskan waxay ahaayeen lamaano muuqaaladooda markay soo dhigaan ay daawanayeen dadka ugu badan ee baraha bulshada walow muuqaalada qaar xataa ay gaareen inay ku dhawaadaan 500,000 ama 1,000,000 wax cayraaday 500,000 wax ku dhow sida loo daawaday waxay ahaayeen lamaanaha ugu da'yar ee Nairobi aadka loo jeclaa xafsa waxay u qaaday uur ninkeeda rashka boy loo yaqaano dad badan oo Soomaaliyeed ayaa kaga digay rashka boy iyo xabsaba inay nimcooyinkooda gaarka u ah gaar ahaan uurkooda ay ku soo bandhigaan baraha bulshada laakiin way ka dhaga fureysteen oo maysan qaadan talooyinkii loo soo jeedinayo ka mid ahayd in waxyaabaha qaar aysan habooneen in lagu soo bandhigo baraha bulshada maadaama ay daawanayaan kumanaan kun oo qof dadka badankoodna aysan dheheenin maasha Allah فرحسن ده واو تسعة سنة زمان سيدي So equal 7 months. Another mwezi 6, end of mwezi 6. after Ramadan إن شاء الله سيدي Sawa. Mtoto yuko 1.2 kgs. hali ya mtoto iko sawa ndio kuna shida taasi ay jirto uurkii iyo daladhacii walacii dhibaatooyinkii dhamay ka soo gudub waxa imaatay xilligii foosha waxa dhalatay gabadhoodii ay ka sugayeen adduunyada iyagoona diyaarinayay magacay u bixin doonaan dharka ay xiran doonto alaabta lagu qaadi doono iyo wixii la mid ah nasiib darro gabadhaasi waxay noqotay cilaalyo aakhiro oo aakhiro ay u aaday ayaan dhihi karnaa tihiin cunugtii yareed gabadheeni shalay ayaa soo duugnay magaalada Nairobi khabuuraha Kariakoo taqaanaan shalay ayaa soo duugnay waliba anaa gacanteeda ku duugay oo ilaa khabriga eel ka dhigay gabar yar oo aad u qurux badan ahayd ma sha Allah anime ay ka masxafso ay ka qiyaasada inta wixii ka dambeeyay pressure badan iyo dhibaatooyin badan ayaa soo fuulay wiilka lagu magacaabo rashka boy kaga imaanayay dhinaca gabadha uu qabay ee xafsa taasi oo ah in gabadhiisa uu ka daayo baraha bulshada maadaama uu abuhu uusan jecleen laguna tilmaamay aabaha dhalay inuu yahay wadaad caan ka ah deegaanada ayraahda magaaladaasi Nairobi maadaama cunugoodii koowaad la xaqiiqsaday inay dishay il bilaadan nabiga wuxuu yiri isha bilaadanka ah qofka bilaadanka ah waxay gelisaa qabri
geelana waxay ku ridaa dheriga micnaheedu yahay mararka qaar haddaadan waxyaabaha la cajabta aad aragto aadan dhihin maasha allah ama qofkaasi aad xasadid waxaa laga yaabaa ishaada darteed inuu u dhinto waxaa laga yaabaa adiga haatan i daawanaya inaad ka mid tahay dadkii daawan jiray ee ku faraxsanaan jiray muuqaaladooda laakiin hal maalinna aan dhihin maasha allah ama ilaahay u siyaadiyo farxaddooda qaarkiinna waxaa laga yaabaa inay xasadeen oo maxaa ilaahay u siiyey aad tiraahdeen waxay la yaab ka leeyihiin waxay ahayd iyagoo lamaane aad u dacyar inay ku haysteen magaalada Nairobi nolosha ugu sareysa oo inay gaari ku wateen guri qaali ah degnaayeen isku faraxsanaayeen dalxiis iyo wax walbana ee barahooda bulshada ka wada socon jirteen beddelkeeda rasuulkeena sallallahu wasallam alayhi wuxuu amray haddii qof ishaada kaaga dhacdo inaad soo quweystid oo waxyaabaha ku soo quweystaan biyaha ku soo quweystid qofkaas lagu shubo si uu isha ugu kaco haddaadan marka hore aadan dhihin maasha allah pressurkii badnaa ee la saaray rashka boy waxa uu sababay in ugu dambeyntii qoyskii ay wada taqaanteen ee farxadda iyo wanaagga ku wada noolaa magaalada Nairobi ay kala tagaan waa xaqiiqa hadalkaani biyo ka dhimcaan ah maadaama waalidka dhalay Xafsa ay gebi ahaanba diideen in gabadhooda baraha bulshada la soo dhigo taasi oo sababtay inuu meesha ka dhaco furiin haatan jirsaday oo kaliya 10 beri ama 2 isbuuc wax ku dhow waxaa laga yaabaa inaad ka mid ahayd taageerayaashooda ama dadka la socday laakiin aad dareen kugu jiray haddaad aad ula socotay laakiin hadda waxaan ku tusayaa caddeyn dareenkaasi inuu kaa baxo oo muuqaaladii gebi ahaanba YouTube-ka rashka boy ku wada jiray gebi ahaanba hawada ayaa laga saaray taas ayaan caddeyn kugu filan oo haatan YouTube-kiisa kaliya waxaa ku soo haray oo kaliya muuqaaladii asaga shakhsiyadiisa uu duubay laakiin wixii ku saabsanaa arrimaha Xafsa oo dhan muuqaaladaasi hawada ayaa laga saaray oo haatan waxaan qoraynaa YouTube-ka rashka boy si aan u raadino oo daawadayaasha anaga dhageysanaya aan u xaqiijino maadaama anaga aan YouTube leenahay aan isxog ognahay laakiin dadweynaha aan u bayaaninayno arrinta dad badan ay soo weydiiyeen waxa ku dhacay rashka boy Xafsa YouTube-kooda ayaan galaynaa rashka boy aan ku qornay waxaad u jeedaa gebi ahaanba inaanuusan soo bixinin muuqaaladii gabadhii Xafsa ilaa hoos aan u dejinaynaa hoos aan u soconnay waxbaa kuma jiraan kulley haddii Nairobi aad joogto annaka magaalada Muqdisho ayaan ku noolnahay laakiin xogtaani waa haynaa oo ila badan oo kala duwan ayaanu ka helnay rashka boy iyo Xafsa waa kala tageen waxaan idin xaqiijinayaa YouTube-kooda haddaad baartid muuqaalada dhan laga wasaaray weliba muuqaaladaasi ay daawadeen kumanaan kun oo qof wada ogtihiin markay muuqaal soo dhigaan waxaa daawan jiray intaasoo kun oo qof baa laga yaabaa inaad tiraadid beenlow lacag uu rabaa YouTube ku kala kacsana iyo wixii la mid laakiin xaqiiqada adaa ogaan doono oo ilaahay doono iska kii cafi markay xaqiiqada soo baxdo laakiin haatan waxaan idin sheegayno waa war biyo kama dhibcaan kuma soo gudbinayno sheekadan iyo sheekooyinka kale aan soo sheegnay inaan ku digano qoyskaasi laakiin waxaynu ka mid nahay dadka aad iyo aadka uga naxay dhibaatada soo gaartay qoyskaasi oo ahaa lamaanihii ugu da'da yaraa ee Nairobi uguna faraxsanaa dadkana aad iyo aad ay u wada jeclaayeen bal cagsigeeda ilaahay waxaan ka baryanaa haddii jiro waddo iskugu soo noqdaan in ilaahay mar labaad uu ku mideeyo waxayna soo bandhigi jireen wax walba oo ku saabsan noloshooda xitaa gabadha markay uurka qaaday waxyaabaha kale oo rashka boy looga digi jiray waxaa ka mid ahaa in waxyaabaha qaar ee loogu talagalay marka qolka jiifka la joogo aan lagu suubin baraha bulshada دندوني حرقاقو هذيك بمعنى أصدق هذا يبغى حق تصروا كفروا كاميرا فيرك ولا وصلنا كاميرا كان وصلنا شوف فيرنيا مو جدة سيفع مفير رسا يبغى حق حار لا ولا laantaada weeye markii aamil icsado bidhaantaada quraan la dibaay awgaan maahan lamaanihii u horreeyey ee jacaylkoodu baraha bulshada ka bilowdo baraha bulshadana uu ku dhammaado horay waxaa u jiray qadar murtimaal iyo fahiima oo ku nool dalkaasi Ingiriiska magaaladiisa Manchester
sheekadii caanka baxday ee aad wada garanaysaan sidoo kale ingiriiska ka dhacday ee cabdalla iyo alxasanaad iyo siista saara iyo wixii la mid ah celcelis waxaa la sheegaa hal ama labo qoys inay soo galaan baraha bulshada Soomaalida iyagoo markaasi ka raadinaya quud ama lacag sida wada garanayso si ay u noqdaan lamaane ka hela baraha bulshada ka dhacsada bariiskooda laakiin ma garanayaan in saameyn dambe ay jiri doonto ay kugu yeelan doonto bilaadan baa tahay ninka uu qabana waa bilaadan gabadha aqabtin waa bilaadan waxa dhici karta inay kala tagtiin waxa dhici karta inay isla noolaatiin waxa dhici karta inay waayeen noqotiin caruurtiin waxyaabaha qaar xumaa suubinaysay baraha bulshada ay daawadaan waxa dhici karta inay kala tagtaan oo gabadhaasi oo si kasto aad baraha bulshada ka yeeshay adoo wax walba ku suubinaya laga fiicnaa inaad soo bandhigtid yaa waaye ninka naftiisa u quuraya inuu mar labaad gabadhaasi arooso ka uqdad ayuu u dhimanayaa sidoo kale ninkan sidoo kale bilcaks dhaqankan ayaa waxaa laga soo koobigareeyay ama laga soo minguuriyay reer galbeedka gaar ahaan wadamadaasi Mareykanka iyo Yurub oo lamaanaha ay ayagoo wada jir ah baraha bulshada waxyaabo badan oo xitaa mararka qaar qolka sariirta waxyaabo lagu suubinayo yaqyaqsi ah ay suubiyaan waana حتى Soomaalida qaarkood waa aragtay ay ka sheekeenayo arrimaha sariirta ku saabsan oo lamaana isqabaa sida hindida baa faraanti isku gelinaya kaba sii daran marwo ayaa odayga ku dhex keenaysa qolyarahooda u gaarka ah ee dugsiga iyo doorsanaanta loogu talagalay kadibna u bandhigaysa boqolaal dad oo isugu jira kuwa wanaagsan iyo kuwa xunba haddaba waa maxay ujeedada haddaba tani waa fariin kooban oo aan ugu talagalay jacaylkan wareerisada ah ee YouTube-leeda ay nagu wadaan ee la leeyahay lamaanaha heblaayo waxaas waa wax lagu raadinayo click iyo views laakiin waxaan tala ahaan idin siin lahaa dhowr mawduuc oo kala jiri kara oo aad wax ku samaysan kartaan ma aha in noloshiina hoose daan soo bandhigtaan nolosha hoose ee qoyska ya ma aha hadduu hebel iyo mid wadaalaya dharkan ka siiyey wada hel hadday ka siitay waa waxa idinka dhexeeya noloshiina waa maxaa hadda odayaal meesha ka fahmi kartaa inay baashaas oo dhan ba ay tahay wareeriso iyo waxba kama jiraan haddaba janaal gadaal ku cusub baa nagu soo biirtay iyadoo aan wareeriso lagu sheegin aan wada saaxiib ciao